Bismillaahirrahmaanirrahiim daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono wasiirada cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka ee dawladda Puntland wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdirsaaq Cumar Sheekh Adun iyo sidoo kale wasiir dowladaha wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiftaax Nuur Ashkir labadooda halkan ay fadhiyaan aad ayaan ugu faraxsanahay in Kalsan TV ay wareysi kooban siiyaan waxaan jeclahay ilaa iyo saddex su'aalood oo kooban inaan idin weydiiyo oo runtii qaarkood dadka maskaxdoodu ka guuxayo loona baahanyahay inaad idin ka jawaabtaan marka ugu horreysa wasaaradda warfaafinta ee isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka in la idin doorto idinku dareen ahaan sidabaad u aragtaan haddaan ku halmaro wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta aad bay farxad gelinaysaa wasaaradda warfaafinta ee mudane wasiir saar la socoto muddo ayay soo jirtay haddana in badan dareen ahaan waxaa jirta runtii ilaa iyo dhowr iyo toban sano in dhaqdhaqaaqa wasaaradda marka loo eego wasaaradaha kale ee Puntland in runtii ay aada u hooseyso maxaad idinku ku soo kordhin kartaan maadaama laydinka soo xushay dhanka saxaafadda aqoonta aanu leeyahay iyo waayo-aragnimada aanu leenahay waxaan filayaa inaan wax badan ku soo kordhin karo haddii aan helo wada shaqeynta dowladda iyo madaxda sare laakiin haddii aan helo wada shaqeynta dowladda sare waxaan ku soo kordhin karaa male meesheeda joogaysa waa gartay habka laydinku soo xushay marka loo eego hadallada runtii dadku inta badan ay isweydiinayaan horey ayaa mucaarad u ahayd tusaale adiga oo kale horseed ayaa qoli jirtay dabadeedna waxaa hadda noqotay wasiir sidoo kale waxaa kaloo iyadana dadka qaarkii ay leeyihiin Sheekh Adun waa nin mas-uula hore ayuu meediyaha ugu soo jiray sidaas ayaa loo xushay dareen ahaan kelmadaha sida u aragtaa adigu anigu mucaarad mahayn laakiin waxaan wax dhali lahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farool xilli uu banaanka joogay warbaahinta wax kale la dijiyay Cabdulla Cali Gaslafti gees waartay qoraal uu ku qoray media maxay ka dhigantaa marka anigu inaan xil qabto taas wey waaye waxa kale oo iyadana meesha ku jirta kala didsanaan ayaa jirta saxaafadda qaarkeed ah horey waxaad u soo ahayd gudoomiye ku-xigeenka Nosage ee Soomaaliya dad badan oo media ku jira arintaa dhalisan ayaa jira xataa laga yaabee in aysan xil wareejintaadi imaanin dareen badan inuu iska jiro sidee baad isugu keenaysaan saxaafadda Puntland anigu gudoomiye ku-xigeen ma gudoomiye urka saxaafadda Soomaaliya aha maanta waxaan ahay ilo barkabeelinay wasiirka ku-xigeenka warfaafinta aan ku sameeyay wasiirka cid halkaan timaado ka soo qayb galay wajinta cidna ka soo qayb galinba anigu waxaan mas'uul ka tirsan Puntland waxaan ku maareyn doonaa si cadaalad ah horey ayaa waxaa u jiray ismaandhaaf badan oo runtii adiga iyo idin dhexeeya ragga qaarkiis arintaasi sidee baad u xalinaysaa ilaa hadda adaa wasiir u ah iyaga taasi waxay nusuj anuu maanta gudoomiye nusuj ma maanta wasiir warfaafinta maxaa wada kuu furan marka aad doonaysaa inaad samayso ma wajahda khilaafkaas meesha ku dhamaad maanta waxaan wasiir warfaafinta diyaar ma u tahay inaad la kulanto oo aad u tagto oo aad xal la gaarto ma waxba nagama dhexeeyaan wasiirkooda waan hawada shaqeynayna wasiir Puntland ahay oo saxafiyiin Puntland meesha wax ku qoris maaga ma ogaani waaye maasan tahay su'aasha gabagabada ayaan jeclahay inaan kugu soo laabto inkastoo aan dareemayo wax badan oo loo baahan inaad banaanka soo saarto in runtii aad gadaab celinayso su'aalihii hore haddaan dib ku weydiiyo shaqsiyan sideed u aragtaa wasaaradda warfaafinta in lagu doorto oo aad u noqoto wasiir dowladeed isla su'aasha wasiirka ka horeeyay aan weydiiyay ayaan ku weydiinayaa oo ah
wasaaradda waa la socotaa hoos u dhac badan ayaa jira marka wasaaradaha kale loo eego dhaqdhaqaaqeedu ma badna sidoo kale waxay wadataa miisaan culus oo wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka fursado badan ayay haysataa maxaad idinku horeyna wariyaal u soo ahaa runtii hore ayaad wasiirkii waxaad ahayd agaasimihii TV ga Puntland aad ku soo kordhin kartaan oo aad is leedahay waxaad kaga bedeli kartaa wasaaradda mid ma inkirsani oo ah in wasaaradda warfaafinta hoos u dhac ku jiro been ma ahan taas way jirtaa waa tan madaxweynuhu aniga saaxiibka shaqada uu noogu soo magacaabay inaan wax ka qabanno wasaaradda hoos u dhacaasi maxaa keenay sababaha keenay oo dhan baan rabnaa inaan daraaseyno aniga iyo shaqada uun wixii aan ka qaban karnana aan ka qabanno midna waan ku sheegayaa warfaafintu waa wasaarad xiriir la leh dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan wacyigelin hadday noqoto isgaarsiin hadday noqoto hidda iyo dhaqan hadday noqoto marka maadaama ay fidsan tahay shaqadeedu ay fidsan tahay waxaa lagama maarmaan ah waaxaha ama qaybaha bulshada oo kala duwan oo dhan inaan isku wada shaqeyn ka wada helno waraysigan hadda aan nala qaadaysana waxaan u garanayaa anigu inuu ka mid yahay qayb ka mid a wada shaqeynta wasaaradda warbaahinta oo ah bal in wasiiradii la rabo in su-aalo la weydiiyo maxay warbaahinta u qabantaa waa saas dad qaarkii ayaa waxay isleeyihiin ashkir wasiirkii agaasimihii wuxuu ahaa TV ga Puntland hadalhayntooda waxaa ka mid ah waxaa laga yaabaa shaqadii inuu TV gii uu wadi waayey maanta wasiiru dowle ayaa tahay maxaa taadi hore kaga duwan tahay tan yani su-aasha saa u dhigaysa ma ahan ibraahim adigu agaasime waagan ka aha TV ga oo aad ila shaqaynaysay yani waxbay jireen adigaana dhinacaad ka ahayd laakiin wixii jiray oo dhan hadda waxay u muuqataa in la xaliyey yani ma aragtay anigu TV ga markaan imi waa la socotay TV gu shaqaaluhu wuxuu ku fadhiisan jireen caanaboore daasad caanaboorey uu ahaa kursi adiga iyo cabdiqani iyo shaqaalaha kalena maanta waxaad markhaati ka tihiin inaan ka tegay TV ga ayadoo shaqaaluhu meel ay wax ku cunaan cunna leh TV waxaan imi ayadoon raadiga uusan jirin oo TV maran uu yahay waaxda raadiga marka aan dhisnay waa joogtay from A to Z in maanta waaxda raadigu ay leedahay aqal ayadoo ay leedahay TV waxaan ugu imi ayadoo ay shaqeeyaan afar kaamiro oo aan lahayn xataa maaragtay tribidoodyo iyo qalab dhammaystiran afarta kaamiro yacni waad garanaysaa yacni markii aan ka tagaayey markii ugu dambeysay in hay-adda dhaay aan uga soo dhammaynay qalab meesha inay keento waxaasoo dhan TV-ga inta aan jooga ayaa dhacayna iyo ka badanba wasiiru dowle ayaa hadda tahay marka laga soo tago wasiiru dowlinimada aad wasaaradda u qaabilsan tahay maxaa kaloo dheeriya oo aad xukuumadda tari kartaa wallaahi dowladda wax kastoo aan tari karo baan tarayaa oo aan rabaa inaan u faa'iideeyo madaxweynaha kalsoonida ugu qaaday yacni inuu mar labaad imagacaabo way ka mid tahay taa naftigeeda in dowladda wax kastoo aan tari karo aan ka qayb qaato inaanan wasaaradda warfaafin kaliya aan ku ekaanay laakiin meel kastoo aan isleeyahay waay bannaan tahay waa dowladdu waa sida dhisma guri oo kale guriga markuu meel bulkeeti ka bannaan yahay waxaa la rabaa inaad adigu intaad baxdo oo aad bulkeetiga aad buuxiso marka awooddeeda oo dhan wax kasta aan leeyahay inaan ka qayb qaataan rabaa ibraahim yacni mar kastana waxaa loo baahan yahay iyadana meesha ay ku jirtaa in wixii tala ah iyo tusaale ahaan isdhaafsanno bulshada aniga dambeyn waa mahadsan tihiin waxaan jeclahay marka ugu dambeysa horeyna wariyaal ayaa usoo ahaydeen oo kasoo shaqeyseen saxaafadda asxaab badan oo meediyaha ah ayaa runtii kasoo qayb galay xil wareejinta aad wasaaradda kula wareegeysaan maxaad mustaqbalka aad isleedihiin oo aad rajaynaysaan inaad wasaaradda aad ka bedeshaan oo aad kusoo kordhisaan hadduu ilaah yidhaahdo kelmadiina ugu dambeysase maxay noqonaysaa haddii aan wasiir ku-xigeenka aan ku halmaro wasaaradda warfaafinta maanta ujeeday heerka ay joogto sida niyadeedu ay tahay ama goonta aanu leenahay waxaan rajaynaynaa inay noqoto wasaaradda ugu dhaqaalaha badan Puntland soo saarta wasaaradda ugu shaqaalaha mushaharka fiican inay noqoto waa haddii sida ay tahay ay noola shaqeyso madaxda sare ee dowladda iyo makaaniyaadkii loogu talagalay dowladda in la siiyo muddo 6 bilood oo wasaaradda loogu talagalay wasaaradda si joogta hesho waxaan ballan qaadaynaa in wasaaradda aan ku xiro wasaaradda warfaafinta caalamka hay-adaha deeqda bixiya mataqaana arrimaha meediyaha waxaan rajaynaynaa 6 bilood soo socota inay noqoto soomaaliya dhan looga yimaado xarunta barro ee yeelato wasaaradda warfaafinta Puntland waxaan kaloo ku sheegi doonaa qorshaha koowaad ama bisha hadda soo socota waxaan qaban doonaa 3 May oo maalinta xorriyadda saxaafadda ah ayaanu halkan ku qaban doonaa waxaan keeni doonaa dhammaan wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada ka jira dowladda soomaaliya xubinta ka ah ayaa magaalada garoow imaan doona taasina waxay tahay waxqabadyada meelaha aan hogsanayno iyo qorshayaasha aanu leenahay gabagabada kelmadiina iyo wasaaraddan oo aan hore idin aad uga soo wada sheekeynay runtii in hoos u dhac badan uu ka jiro waxaad mustaqbalka dambe aad ka rajaynaysaa inaan wax isbeddel aan samayno meesha waanu nimi
meedihiin waxa ka sheegaya adan oo ku cilmay mar horena waa shay waxa ugu koowaad oo aan sameyn doono wasaaradda danaay waxa weeye bal in aan helno hooy ama meel saxafiyinta lagu toobaro oo wax loogu qabto yaani saxafiyinta lagu dhisa aqoontooda heerkooda ma aragtay mustawooda kor loogu qaado markii ayaga la tayeeyo ayay warbaahintu ay tayay yelanaysa markaas ayaa hadalka aan jeedinayno ama xogta loo gudbinayo dadku naftigooda ay tayay yelan kartaa waxa shaqada ugu horeysa aan rabnay inaan qabanno waxaanu ka wada shaqayn doonaa isku soo dhawaansho ziyada ah aan isku soo dhawaanayno anaga iyo bahda warfidigeenada isku dhawaanshaynu wuxuu dan u yahay guud ahaan ummada reer Puntland waayo wada shaqeyn wanaagsan baa meesha ka muuqanaysa wariyaal iyo wasaaradooda iswata meesha ka muuqanaysa waxaan kaloo ku dadaali doonaa in ma aragtay aan isku dayno bal in yaani aan u qareyno dhamaan wariyasha hay'ad kasta iyo meel kasta ay joogaan inaan u qareyno inaan waxtar u fidino inaan isku dayno inaan ula xiriirno international community-ga bal wixii looga qaban karo wax korna loogu qaadi karo heerarkooda aqooneed iyo khibradeed waa tahay daawadayaal aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Cabdirsaaq Cumar Sheekh Adun wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dawladda Puntland oo xilka la wareegay cusubna insha Allah shaqo wanaagsan laga filayo iyo sidoo kale wasiiru dawladda wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiftaax Nuur Ashkir oo asagana runtii hore shaqo badan u soo qabtay oo ahaa agaasimihii guud ee TV-ga Puntland hore u soo noqday haddana ah wasiiru dawladda wasaaradaasi ayaa runtii fursad u helnay in aan wareysi kooban la yeelano bahda Kalsan TV aad iyo aad ayay mudanayaal idin kugu mahadcelinaysaa daawadayaal tan iyo kulanti dambe waa anigoo Ibrahim Muuse Daaran Wadani oo idin kaga tagaya asalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh